نبض واشي قصور تقليا نقاشها بلشو هورو مريا حسلوني ديغان وان شيء مهمة بلشو نبض لانينا وانا للاعان سومالي لان وحي مدح بناني ذا تكالاسو نقاطي سومالي يكون ساقال بغول كوبية ساقاشن كي سداد يوتوان كي مي واختي قاسي كدب وحاق قدها دالك لقاون كي نبض يا حسلوني ايسكحل سارين لذي بدان وطاقين وحقار ديو سدو كلا سياسيين تي واختي قاسي رير سومالي لان نبض قليا دا قودة واختي قاني كجرتا قدها دالك ايا اهستان تكوبا دلقو قيمية جمهورية دا سومالي لان نبض دان وقال لكو كلا دا بلشا دا كلا دوان رير سومالي لان ايا او باهان الالين ايا دوري دو قف كستابا اسكحل سارا سيدي لو حوچين لها نبض قليا دا واشيغا وصورت قليا هرو marka iyo baraadaha qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku naaloonayso hadaba san wax ugu gaana muhiimada nabadgelyada ayaa waxaan wax ka weydiinay macnaha nabad iyo faa'iidooyinkeeda si bulshada loogu iftiimiyo jeef aqil aadan ahmed khurshe oo kamid ah uqaasha gobolka tugdhoor sidoo kale kamid ah dhalinyaradii goobjooga u ahaa unkida nabad iyo xasiloonida Soomaaliland nabadu waa nolosha bilaadanka qaybta ugu muhiimsan ee ummadi sal ku dhigto wax badan ba laga hadlay xagga sharciyada islaamka nabadu waa nolosha nolol ka horeysan nabadgelyada ma jirto dhaqan ahaan waa sidaas oo kale bulshadu marka ay marka ugu horeysan meel Ilaahay ku abuurey ee qoys laga yimaado ay bulshaysu bedesho waxa ugu horeeya ee ay sal ku dhigta ee kooda noolaata waa nabad ilaa nabad la helo nolol isku mimayso waa aasaaska guriga hadaan seeska laga bilaabin oo salka loo dhigin oo seeska laga soo bilaabin saqafka iyo hareeraha iyo dhinacyadu ma dhismayaan salka lagu fadhiyaa waa nabadgelyo rag baa la gogoshi waa maxay waa nabad baa la yiri nabad baa naas la nuuga ayaa lagu mahmahay nabad la'aani nolol ma jirta baa la yiri marka nabadu waa nolosha halka ugu qiimaha badan ee bilaadanka ku jirta Sooran iyo Jawan waxay ka mid yihiin majaajilaystayaasha ugu caansan guud ahaan umada afka Soomaaliga ku hadasha waxaana wax ka weydiinay muhiimada ay nabadu u leedahay bulshada iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga dhaxlo iyada oo la xoojiya nabadu horta waa waxyaabaha ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo dad nabad waayayna nolol ma haystaan waxa la yiri qofka xanuunsanaya qofka caafimaadka qaba haduu og yahay kan waxa haya xanuunsan ka xanuunsanaya garanaya xanuunku wuxuu yahay nabad waxa garanaya maanta kuwa aan haysan inay caruurtoodi dabka ku soolan tahay ee dunida hareerihiina ah inaguse Ilaahay ma hadii nabad baynu haysanaa waxay faa'iidada ay leedahay ay tahay qof aan nabad haysan biyo macbo qof aan nabad haysan ma seexdo qof aan nabad haysan ma tukado qof aan nabad haysan Ilaahay ma caabido qof aan nabad haysan tii nabad waxa weeye wax ka qaalisan oo Alla bixiya ma jiro marka wax lagu nabadi waa waxaynu dunida ku joognaa waa waxyaabaha Alla bixiya waxyaabaha ugu qaalisan dalkeena ilaahay nimca iyo barwaaqo iyo baraare ha galiyee waxa jira wax la yiraahdo amnigu amaanka inaga ku nool qofku dal haduu amaan waayo qofku ma sameeyo nolol ma haysto ma shaqeysto ma seexdo ma fariisto ma ordo ma joogo ma jiifo amaanku waa wax wanaagsan waa shayga ugu qaalisan ee ilaahay wuxuu bixiyo waxyaalaha marka caafimaadka laga tago iyo ubadka iyo arsaaqda arsaacta lama helo hadda meesha aanay nabad jirin gabagabadii wax garadkan iyo abwaanadan ayaa waxay fariin muhiim ah ku aadeen xoojinta nabadgelyada dalka waxay u dirayaan guud ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland yar iyo weynba macaamahan nabadgelyada bulshada waxaan u dirayaa ilaashada nabadgelyadiinu waa waxa aad ku joogtaan waa wax qof dan leena yu idin gelinin isagu oo aan damba kale ahayn wixii dhacaya ayuu idin ku duugay gelinin inaa fadhigina ka kacdaan iyo guriga jiiftan iyo hurdadiina inaa ka kacdaan qof bil aadan yu idin gelinin marka waxa weeye ilaashada nabadgelyo qof yar iyo qof weynow waxa aynu maanta ku fadhina waa nabadgelyo nabadgelyo ilaashada horta nabadu waa nolosha halka uu qiimaha badan leh iyadaa lagu fadhiyaa iyadaa lagu nool yahay iyadaa ma garanaysaa ay lagu wada joogaa horta marka ugu horeysa nabadgelyadu waxa aasaas u ah cadaaladda haddii cadaalad la waayo dadku nabadgelyadu sugmi mayso qof kastaaba inuu cadaaladda naftaada ka bilowdo oo haddii aad u xitaa qof isqabtaan inaad marka hore qofkiiba aad isla tigin ba geed hoostii ama maxkamad inaad naftaada ka garsoortaa loo baahan yahay cadaaladda ayaa horta soo ah nabadgelyada waxaan soo jeedinaa si wacan loo ilaaliyo nabadgelyada oo ma garanaysaa ee arrinta laga taagnaado dowladda shicib waxaan leeyahay meel kasta oo aynu joogno haddii aanu dadweynaha reer Soomaaliland waa waxaynu ku meel maray oo inoo caada inaynu ammaan ka ilaalino oo samaanta meel uga soo wada jeedno waa sidii aynu u ilaalin jirnay ee samaha meel uga soo wada jeedi jirnay mid yar iyo mid weyn inaynu isku meel uga soo jeedno nabadda ayaa shay laga dhaxlo horumar iyo xasilooni bulsheed taas oo sababta hirgalka hayaanka horumar ee bulshada ay higsanayso waxaan ugu talagalay warbixintan inaan ku dhiirigelino xoojinta nabadda bulshada reer Soomaaliland wa Khalid Bakayle Fogaanada Goxorta Star TV Burco.